Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta soo dhawaada sida muuqaalka ku arkaysiin meeshaas aa ujeediin waa masaajidka xarunta xisbiga haddaad taqaanin xarunta xisbiga ee stadium muqdisho agtiisa dowlada ciyaaraha waxaa joogaa maanta xaafadda xamar jadiid aan joogaa xamar jadiid ceelasha iyo meelahaas waa layskaga soo tagay wallahi xamara gudaha usoo galay asxaabteeda marka ugu horeysiin meel walbaa joogto waa salaamantihiin 114 ku salaamantihiin maanta waxaan hayaa boos cabirkiisu yahay 13 waa dhulalka xamar jadiid waaye dhulalka xamar jadiid boosaskaas waaye waa 13 gurigaan oo hadda ganjeelka oo saarna arkosiin aan hayaa oo dukumiinti siyaad bara ah oo laamiga ka ah wadada koowaad wadada labaad waa boos laba jidle waa isaga booska laba jidle waa saarna jid u maro waa boos cabirkiisu yahay 13 waana dhul macquul ah oo nadiif ah oo dhisan waana dhismayaashii hore ee siyaad bare bal soo dhawaada maanta maxaan ii sheegi doonaa haddii aad ka baxsi kartiin muuqaalkan haddii aad ka baxsi karin waaweynka loo sheergareeyo dhulkan waxaa waaye horta booskan waa Tareedisho waaye waa degmada warta nabadda ekis wardhiigley haddii maqli jirteen dhulkan waa wuxuu labaad ka yahay laamigu labaad ka yahay xarunta xisbiga agtiisa ku yaala iyo stadium muqdisho guriga midkaan oo kaamirada ku hayn arkosiin waay dhulalkan oo laamigu soo dhow inta badan boosaskooda waxaa la dhahay waa Tareedisho macnaa 13 laba dhagax waxay ka bilaawdo ilaa adiga cali kamiin inta la soo gaarin waa finti yaa la dhahay dhulalka gurigan arkosiin oo dhisan waay waana dukumiinti siyaad bara waana laamiga wadada koowaad mee wadada labaad asxaabey bal haddii aad awoodin waxaad samaysiin dadka awoodo usii sheergareeya waa jaanis waa guri dhisan oo hadda waxaan gudaha u galaynaa guriga qeybtiis gudaha u galaynaa guriga markaasaan usoo gashid meesha gabadha yar ku jirto waa kushiinka meeshan waa barandadii dhexda inta gabadha la gaarin waxaa ku yaalo musqusha qeybtaasna waxaa ku yaalo qolaa ku yaalo meeshaas qeybtaana waa qeybtii jikada waaye ee guriga kushiinkiisa qeybtaasna waa qeybtii musqusha waaye maxaa soo haray qeybta barandada guriga barandada anaadaa dhex socdo qeybtan waa qeybtii barandada qolkan inta waa qol kan hadda kaamirada ku aadsan aan kan taaganayn waa qol iyo berse midkan kalena waa qol iyo berse waa isagana midkan kale ujeedid qol iyo berse waa meeqa ku taal meeshaas kan inta waxaa ku yaalo qol kaleeto caadi ah laba qol oo caadi ah iyo laba qol iyo berse haddii laisku daro waa adiga laba qol ilaa adi hal iyo hal laba qol 4 qol waa markii laisku daro kanna waa qol wuxuu dhisan yahay dhismihii hore waayiga hore casriga ahaa ilaa hadda guriga juq ma dhihin adoogaasna la socdaa iskale gurigan waaye waxaanay tuseynaa laamiga ilaa laamiga inta u jiro xaafadana waa xaafadda warta nabadda ekis wardhiigley gaar ahaan xamar jadiid ee isgoyska cali kamiin waana u dhow yahay isgoyskaas kasoo lagu baxsan kartaa maka dheera wax badan uma jiro ma fahanteen waana dhul macquul ah oo dhisan guriga marka waxaa ku yaalo 4 qol iska dheh markii laisku daro iyo musqushiisa iyo jikadiisa wadadana waa wadadiisa saamanka u leexatid laamigaaba taagan tahay maba dheeridbo ma fahmusin booskana waa boos laba jidle waa Tareedisho waa guriyaan dhanaa saase Tareedisho waa le wixii cali kamiin oo markii saas u dhaaftid ilaa laba dhagax dhexdood fintiga waa markaas waa finti barkoondisho okay maxaa lagu rabaa gurigan waaweynka waaye igu soo roor maahan waxaa lagu rabaa lacag gaarayso ilaa 160
wixii kaloo gorgortan ah iyo beec kale waa la isku imaanaa. Laamigana waa kanaa, meeshaan laamiga waaye kama dheera. Laamigaa kasoo degee guriga waa soo socee luuqaa galee guriga waa joogtaa maba dheeraba. Booska marka laamiga maxaa arkaysiin mootooyinka. Laamigan wuxuu isku xiraa ilaa ifka xalane ilaa dayniile daynila dhiina ilaa adiga Daarusalaam ilaa stadium Muqdisho waa qaybta hadda kaamirada ku haya ilaa suuqa xeelaha ilaa warshadaha saas uu leexaa laamiga. Dhinacaas hadda kaamirada ku haya. Dhinacan hadda kaamirada ku hay waa dhinaca Alkamiin waay. Dhinaca hadda kaamirada ku hay waa dhinaca Alkamiin. Luuqa gurigan ka soo baxna waa kahay. Kama dheer abuu, guri dheer maahan. Waa weyn ka askale muuqaaladan. Waxaa soo goonoonaa laamiga soo goonoonaa dhinaca Alkamiin aadinaa. Dhinacan Alkamiin laamiga wuxuu ku dhacaa 4 meelood. Meel waaba inta, saddexda kale waa ni tuseynaa. Hadda waxaan saaranaa mootooyinka caadiga iska soo kornay maadaama oo meesha dheereen mooto caadiga iska soo qaadin oo qaraabada waa soo baxnay. Laamigan toos wuxuu u tagaa isgooska, toos wuxuu maraa saldhiga ilaa Xamar Bile ilaa wuxuu tagaa madaxtooyada ilaa inta wuxuu leexanaa 4 darjiin iyo Sanci iyo dhulkaas uu leexanaa dhulka ujeedid. Waa laamiga aan ku socono. Waa dhul macquul oo nadiif ah. Guryaha meelahan ku yaal laamiga meeqa la gaduuya mataqaanaa 400,000 ala gaduuya abuu. Waa weyn ka iskala muuqaaladan. Isgooska Alkamiin waa kana. Tooskaas daa ka baxna waxaa aadeynaa Xamar Bile iyo waxaa mareynaa iyo isgooska Xeryaale madaxtooyada mareynaa. Marka asxaabtu waa mahadsantihiin bal muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada sida muuqaalku arkaysiin. Meeshaas aad ujeediin waa masaajidka xarunta xisbiga. Haddaa taqaanin xarunta xisbiga stadium Muqdisho agtiisa tuulada ciyaaraha. Waxaa joogaa maanta xaafadda Xamar Jadiid. Aan joogaa Xamar Jadiid. Ceelasha iyo meelahaas waa la iskaga soo tagay. Wallahi xamara gudaha u soo galay. Asxaabteeda marka ugu horeysiin meel walba joogto waa salaamantiin 114 ku salaamantihiin. Maanta waxaan hayaa boos cabirkiisu yahay 13. Waa dhulalka Xamar Jadiid waay. Dhulalka Xamar Jadiid boosaskaas waay. Waa 13. Gurigaan oo hadda ganjeelka oo saarna arkaysiin aan hayaa oo dukumiinti siyaad bar ah oo laamiga ka ah wadada koowaad wadada labaad. Waa boos 2 jidle waa isaga. Booska 2 jidle waay. Saarna jid u maro. Waa boos cabirkiisu yahay 13 iyo 14.